أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتهاي مع السند حوق حساسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي الله دورتي حلبان نمو إرساس آدو حوقان أولاقر هذي مقالة دوس مرهب مشرح عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي أياكو صوب بحي كورسيقا هوب بقل صدوني سيدة دوساك دورش ديس اللقبتي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه او اهو قاميه معارض كايشنتي سنة امامو الكفرماجو عدادس حوقان ساري ايالا كل ما يحد قدوبية كالدوان او كدنا حقوق ديسا موادين مو ايادو دماتي سنة كي لاوكم طوان ايو تدوا دي هوي جيسا لاوير ري لغونا دي ليقار كميد اهي الالا دي سقاس كا اهيس لماركاسي نكبهو دلوغو آسي ارقادا هوب بقل صدوني سيدة ايا دمان تودو عودي ييهو قامي اها حسب قودي جير عبد الرحمن عبد الشكور ورسامي اهانا مشرحو تاغن حلقة مدحتيني مدى صوماليا كدب ماركي اي ترتنك كتناسو شي نعيم حسين علي وحا مقالة دو سمر رابيس قبصدي خساس حوق له او دبالدك اح ايادو هوب كالدوان كرلو ريدي يي هولك دورا شدا ايا مر قرائس قبصدي فرحادا اسلام مركاسين الددكي او ايدل ايا ادو ودا فرحي مقالة ايا قبي اها بلغة ريدي رساس حوقان ayagoo u dabaaldegaya Cabdi Rahmaan Cabdi Shakur Warsame sida uu shaaciyay gudiga doorashada ee Galmudug Naciima Xuseen Cali oo la tartamay lehed Cabdi Rahmaan ayaa ka tanaasushay tartanka kadibna waxa Cabdi Rahmaan Cabdi Shakur loo qaaday cod gacantaag ah isaga oo helay 86 cod oo dhamaan ergada soo xadirtay ah guusha Cabdi Rahmaan ayaa dabar jab ku ah filla Soomaaliya oo dadal kasta sameeyay si ay kursigaani uga reebto maadaama uu ka mid yahay xubnaha ay sahayaan farmaajo doorashada ayaana si socotay waxaana lagu dagalay kuraas kale oo halkaas lagu dooranayo kursi kamid ah kuraasta waxaa sidoo kale loo xiray Cabdullaahi Aadan kulan jiis marreexaan oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee Nisa kaas oo ah hob eber afartan ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waana dambiile loo haysto dilkii Allaah u naxariistay Grant Halil Faarax doorashada golaha shacabka Soomaaliya ayaa dardar ku socota waxaana uu qorshe u yahay in la soo gabagabeeyo ka hor 22 Febraayo ee sanadkan 2022 hadii kulan jiis marreexaan uu ku soo baxo doorashadani waa baarlamaankii ugu xiisaha badnaa uguna qatarta badnaa oo ay soo fadhiisan doonaan دوهاني فرماجو حسن شيخ محمود عبد الرحمن عبد الشكور وسمي كلن جيس بريحان ياسين فري صادق جون يقدوميها دايني لمستر جعفر نينا عكالة تاليسك بوليسك صوماليا او شاعية سبب تيمود دي لوغو دي دي انو كبه حقران كديارة ده هادن عده افايان كعير مل بوليسك صوماليا عبد الفتاح هادن حسن او لهاد لي ورباهين تا يافا فاهين كبيحيي اسر تاجي شالي لغو سمي يقدومي كوحيقين كوبا دي قولها شعب كعبد ويلي شيخ ابراهيم مود دي او لو دي دي انو كبحو قرون كآذن عدي مقالة مقدشة حلي او كسي جي دي مقالة براوي عبد الفتاح آذن ايا صور تكو شيغي ان قدوميها او وطي عيدما آد او فربادان ايهوب آد او حوغن تاسينا اي كنتي ان لغهور استاغو انو عيدما داسي كلبحو قرون كآذن عدي سيدو كروحو ان تاسي كود دري ان اساقا انسي قار اهي لوبر تلمان ميسان بلسي اجيد كا او اها الرمال لحريرة امنiga دورشة دقرنكا افاينكا يا حسين امنiga براوة او سوغن يهي اسلامر كاسينا مشرحين تتاقا يكالي يهلو اقول يهي الالو غاريسا افر اما شنن سيدو هادل كوديجي دمان مشرحين تا ايوغو باقاي اني الاليان حسيلوني دا امنiga مادام اللغو جيرو دورشة حوغن اياغونا اي مسؤول كيهين نبت قليا دا قود اي دورشة دقرنكا هادل كاني ايا كسو آديا ايا دو شالي قرون كا آدن عدل لغو عليا يقدومي يكو حيغين كي كوباد مستر مود دي او كسي سعودي مقالة دا براوي اي ديگان دورة شدي ستهاي سي او مركالي اوغو ترتما كرسيغا او كفرية او اي سوما دي ستهاي هب بقل افرتان يشان سي كستوى عبدويلي شيخ ابراهيم مود دي او دعدا داني كدب شير جرايد او قبطي ورياشا ايا اي دين حوغن او جيدي كوفر قلبيد اي مسؤولين كا ترسان دولة دوحونا شاقي ان لبوب يا كرسيغي سا اساقا او شاعيي ان لور روقف قار اهي مستر مود دي ايا هنجباد حوغن او جيدي روحان فرماجو اي دلاغ قسلافاد ياسين حاج الداهير وحا اوني يري ارنتاني مرنبا تمهار ايو اسلام مركاسين قف كستا او قدم بيا وان اوغا هاي ايو يري مانكا هار ايو نين لعبسي او لوگو ديانا ماهي ايو يري فضلن دب او داور كيني هوري اي عالن سيد ميديا حق حساسيا او دي دورا شرا او لغلا وريغي حفيس كر رئيس الوزارة روبلي اسلام مركاسين دوحان فرماجو اي دلاغ قسلافاد ياسين حاج الداهير اياسي كستا امامو لأي دورا شرا حلبانا دا فدرالك سوماليا
sida muuqata wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa laga wareegay hirgelinta doorashada dalka ka socota ee isaga la rabay inuu dalka ku hoggaamiyo muddooyinkii la soo dhaafay Rooble ayaa laga waayay saxaafadda iyo ka hadalka arrimaha doorashada waxaa xitaa laga waayay inuu hambalyadii doorashada xildhibaanada guuleystay u soo diri jiray isla markaasina gebi ahaanba waa uu ka aamusay boobka iminka lagu haayo kuraasta lama oga culayska arrintani ka hor istaagtay Mr. Rooble inuu ka hadlo xaaladda doorashada oo u muuqata mid boob lagu hayo xilli ay jiraan dad cabanaya balse warkooda aan waxba ka soo qaad laga dhigin islamarkaasina maalin kasta dadkii ayaa cabaadaya waxaana u dambeeyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mr. Muday oo shalay loo diiday in uu gebi ahaanba ka dhigo magaalada Baraawe xafiiska madaxweynihii hore dhowaane maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa la wareegay inta badan doorashada iyo howlaheeda taas oo lagu macnayn karo in gadaalka toogasho siyaasadeed Rooble lagu sameeyey shakhsiyaadka xulashada kuraasta xildhibaanada waa mid muujinaysa sida uu uga aamusan yahay Mr. Rooble waxaa socda isla markaasina dad gaar ahi lagu soo saaranayo kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya amarkii uu bixiyey ra'iisul wasaare Rooble laba isbuuc ka hor ciidankii la geeyey magaalada Baladweyne ee Gorgor iyo Haramcad ayaa wax ka soo qaad laga dhigin wasiiradii gaashaandhiga iyo amniga waxay ku mashquulsan yihiin raadsashada kuraasta xildhibaanimo siday u difaacan lahaayeen wasiirada ku dhawaa Rooble oo dhammaantood u wareegay kuraasta golaha shacabka federaalka Soomaaliya dadka siyaasadda falanqeeya ayaa tani ku tilmaamay mid mar kale u sahli doonta dhowaane farmaajo inuu dalka ku soo laabto xukunkiisa xilli sanadkii lixaad ee fila Soomaaliya uu ka arriminayo dhowaane farmaajo mucaaradkii ayaa afka duuqda gabay oo qudhooda lagama hayo waxa socda oo ay waraaqihii ay soo daabici jireen aysan soo gudbin kana hadlin boobka kuraasta doorashada federaalka Soomaaliya shakhsiyaadka aad ugu dhow xafiiska ra'iisul wasaare Rooble ayaa warbaahinta u sheegay in ay socdaan kulamo looga hadlayo arrimaha socda oo xukuumadda ka hadli doonto doorashada ay faragelinta ku haysa fila Soomaaliya si kastaba ha ahaatee xaaladda fila Soomaaliya ayaa iminka si boob ahay ku wada kuraasta federaalka Soomaaliya dhinaca kale maamulka Jubbaland oo shaacisay in doorashada aysan ka dhici karin garbahaarey mas-uuliyiinta golaha fulinta iyo xubnaha ku jira baarlamaanka Jubbaland ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa shaaciyay in doorasho aysan ka dhici karin magaalada garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo ah deegaan doorashada labaad ee Jubbaland xubnahani ayaa madaxweynaha Jubbaland u soo jeediyey in laga fikiro oo la raadiyo xal suurtagelin karta qabsoomidda doorashada 16 kursi oo taala magaalada Garbahaarey bayaan ka kooban 7 qodob oo xubnahaasi ay soo saareen waxay ku sheegeen in caqabadaha ka jira gobolkaasi ay laf dhabar u tahay hay'adda nabad sugidda qaranka ee NISA oo ciidamo badan oo la yiraahdo duufaan ku daadisay gobolka Gedo waxay sheegeen in ciidanka ay dadka gobolkaasi ku nool ay ku hayaan cadaadis iyo cabsigelin xoog leh sidoo kale waxay sheegeen NISA ay gobolka Gedo ka bilowday isku hubeynta beelaha taas oo sida ay sheegeen horseedi karta xaalad amni darro iyo gacan ka hadal hubeysan oo dhexmara beelaha wadaaga kuraasta taala Garbahaarey ilaa 3 beelood oo kuraastooda taala Garbahaarey ayaa bayaanka lagu sheegay inay si buuxda isku hubeeyeen taas oo hadii muran ka dhasho doorashada Garbahaarey keeni karta gacan ka hadal ama dagaal xoogan oo halkaasi ka dhaca si kastaba ha ahaatee gobolka Gedo ayaa hadda ka maqan gacanta Jubbaland waxaana maamusha dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidan aad u badan ku qabsatay deegaankaasi Jubbaland dhammaan magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi waxaa ka howlgala ciidamo u badan NISA iyo Gorgor waxaana laga warsugayaa sida ay suuragal u noqon karto doorasho ay maamulayso Jubbaland oo ka dhacda Garbahaarey si kastaba ha ahaatee haddii doorashada xilligeeda dhaafto beesha caalamka gaar ahaan Mareykanka fila Soomaaliya waxay u aqoonsanayaan kuwa caqabada ku ah doorashada federaalka Soomaaliya isla markaasina cunaqabateynta ayaa la soo dedejin doonaa farmaajo iyo fahad yaasiin ayaa ciidamo aad u fara badan ku haysta gobolkaasi Gedo gaar ahaan Garbahaarey iminka Jubbaland waxay taagan yihiin doorasho laguma qaban karo taasi waxaa laga warsugayaa bal sida loo maamulo hase ahaatee Jubbaland markii gacanteeda lagu wareejiyo ayay doorasho ka dhici kartaa laakiin waxaa xaqiiqo ahi markii 25-ka bishaani doorashada dhaafto keliya Garbahaareyna ay dhiman tahay in fila Soomaaliya gebi ahaanba dusha loo saaro cunaqabateyn xoogan dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.